kulanti wanaagsan dhageystayaasha nagala socota idaacadda waddanka ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha soomaaliya iyo caalamka qodobadaad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha gudaha dowladda oo u digay ahlusunna madaxweyne farmaajo oo furay hay-adaha dowladda in la dardargeliyo howlaha gurmadka fatahaadaha ururka igaad oo qarka u saaran inuu burburo soomaaliya iyo jabuuti oo ka hor yimid qorshaha abiy axmed maraykanka iyo soomaaliya oo go'aan ka qaatay dagaalka argagixisada soomaaliya iyo qatar oo kala seexday heshiis ku saabsan maalka dayax gacmeedka loo adeegsada arrimaha isgaarsiinta sidoo kale waxaan idaacadda ku jeedaalin doonaa jidkii ay martay ruwanda kadib markii ay jabtay iskuullada islaamiga ah ee dalka uk oo kaalinta koowaad ka galay guud ahaan dalkaasi sidoo kale waxaad idaacadda ku maqli doontaan dhinacyada ay ku fiican yihiin magaalada lagu sameeyo qaraxyada argagixisada ay fuliso oo shaaca laga qaaday iyo dadka tahriibka ah oo la yimid qaab ay uga gudbaan derbiga laga dhisay xadka mexika iyo maraykanka haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan cabdi maxamed sabriye wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa xalay magaalada gurceel ee gobolka galgaduud kula hadlay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool wasiir sabriye ayaa waxa uu sheegay in ahlusunna ay hortaagan tahay dhismaha galmudugta cusub islamarkaana aysan ahayn sida haatan ay wax u wadaan hoggaanka sare ee ahlusunna mid soconaysa sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dhaqanka ka muuqda ahlusunna uu yahay dib u noqosho isagoona uga digay in ay fashiliyaan hannaanka geeddisocodka dhismaha dowlad goboleedka galmudug isaga oo sii hadlayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya ayuu ugu baaqay ahlusunna in ay joojiso qaabka hadda ay wax u waddo taasi oo uu tilmaamay in ay tahay dib u noqosho cabdi maxamed sabriye ayaa waxa uu sheegay inka dowlad ahaan ay ka shaqayn doonaan wanaaggii ahlusunna iyo dowladda wax ku bilaabeen islamarkaana la xalinayo wax kasta oo tabasho ah dhan kaleeta madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo socdaal u kurgelid ah ku tegay magaalada beledweyne ayaa la wadaagay bulshada iyo maamulka heer degmo iyo heer dowlad goboleed ee hir shabeelle sida ay uga go'an tahay hay-adaha heer federaal samata bixinta dadkeenna dhibaataysan iyo xal u helista musiibadan dabiiciga ah madaxweynaha ayaa meeyey gacanta ay ka geysteen guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha oo xukuumadda ay u xilsaartay yareynta khasaaraha iyo isku dubaridka howlaha gargaarka deg dega ah isagoona bogaadiyey midnimada iyo isgarab istaagga ay muujiyeen dadka deegaanku madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa faray hay-adaha dowladda ee qusayso dhammaystirka qorshaha ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ah kaas oo xal waara u ah dhibaatooyinka soo laablaabtay ee gallaabtay nolosha iyo hantida muwaadiniinteenna in kaletana jabuuti oo geerisa soomaaliya ayaa kenya kula dhegan xil ka mid ah labada jago ee ugu waaweyn ururka igaad oo ay muddo dheer oo ay soomaaliya saaxadda ka maqneed ay kula tartamaysay kenya iyo etoobiya oo iminka doonaysa in ay isku beddeshaan guddoonka iyo xoghayaha guud oo ay kala haystaan doctor abiy axmed oo haatan ah guddoonka igaad ayaa doonaya in wasiir dibadeedkii hore ee etoobiya doctor wakine kabiyu uu qabto xilka xoghayaha guud kaasoo ah xil ay sidoo kale soomaaliya ku haminayso iyadoo ujeedku yahay in ay kenya oo hadda xilka haysa ay qabato guddoonka waana arrin ay aada uga soo horjeedaan dalalka kale ee igaad oo ay hormuud u yihiin soomaaliya iyo jabuuti xalka ugu cadaalisan iyo tanaasul ayaa waajib ah haddii kale igaad way dhimanaysaa waxaa sidaas yidhi faarax macalin oo ah siyaasi soomaaliyeed oo aada ugu dhoondoleela siyaasadaha gobolka wuxuu faarax soo jeediyey in igaad loo beddela hay-ad dimuqraadi ah ama isaga oo idilba ee la baabiyo soomaaliya iyo jabuuti ayaa iyaguna doonaya in xilalka sarsare wareeg laga dhigo si aanba loogu murmin dhanka kaleeta eritreya oo weli aan si buuxda ugu soo noqon ururka igaad oo marna laga saaray marna ay iskeed uga baxday iyadoo cadaalad darro tirsanaysa ayaa ka mid ah dalalka doonaya in dib u habeen buuxda lagu sameeyo ururkan oo ay muddo adeegsanayeen etoobiya iyo kenya bal dhanka kaleetana ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo muqdisho kulan kula qaatay taliyaha howlgallada gaarka ee maraykanka rekard kalak ayaa kala hadlay arrimo ku aadan dagaalka ka dhankaha argagixisada kheyre iyo kalak ayaa kulankooda diiradda lagu saaray sidii loo laba jibaari lahaa howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa midowda afrika ee amisom ee ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya sidoo kale labada mas-uul ayaa go'aan ka gaaray in la iska kaashado haatan wixii ka dambeeya sidii dagaalyahanada argagixisada looga saari lahaa guud ahaan dalka kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday arrimo la xiriira iskaashiga
ammaanka ee dalalka Soomaaliya Mareykanka hawlgallada isku dhafka ah iyo dib u habeynta ciidamada xooga dalka oo la filayo in dhawaan amniga ay kula wareegaan AMISOM sidii argagixisada looga saari lahaa dhulalka oo ay ku maamulaan Soomaaliya Mareykankuna waa in uu naga taageeraa sidoo kalena waxa aan ka wada hadalnay iskaashigeena ammaanka hawlgallada isku dhafka iyo in dib u habeyn ciidamada ammaanka Soomaaliya lagu sameeyo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha qaranka Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka taageera dagaalka adag ee lagu la jiray argagixisada waxaana ee duqeymada ka dhana uu ka fuliyaa gudaha dalka Soomaaliya danka kale tan wafdiga wasaaradda boosada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada uu hoggaamiyo injineer Cabdi Aanshuur Xasan ayaa waxa ay kulamo gaar ah ay la yeesheen wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Qatar Mudane Jasim bin Saif Al Sulayti kulamadan ayaa waxa looga wada hadlay in labada dal iskaashi dhow ay ka yeesheen dhinaca isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada gaar ahaan dhinaca maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta dalka tababarrada iyo tayeynta awoodda shaqaalaha isgaarsiinta kulamada labada dhinac oo ku soo dhamaaday isafgarad ayaa waxa qayb ka yihiin qorshaha wasaaradda ee sahminta saaxiibo qayb ka qaata fulinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada taasoo loogu talagalay in 5 sano ee soo socota lagu hormariyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalkeena dhinaca kale to waxa ay labada wasaaradood wada siixdeen heshiis gaar ah oo ku saabsan isticmaalka dayax gacmeed loo adeegsada arrimaha isgaarsiinta munaasabadda saxiixa ayaa waxa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirkii dalka Qadar Danjir Cabdirsaaq Faarax Cali iskaashigan cusub ee labada dal waxa uu qayb fiican ka qaadan doona maalgelinta iyo dib u dhiska kaabayaasha isgaarsiinta dalka waxa uuna sidoo kale suurtagelin doonaa ka faa'iideysiga khibradda dalka Qadar oo ka mid ah kuwa ugu horeeya dalalka Carabta dhinaca maalgelinta tiknoolajiyada casriga ah ayuu yiri wasiir Aanshuur oo intaas ku daray lama gaari karo higsiga siyaasadda istaraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ay dhawaan diyaarisay wasaaradda hadii aan la helin dalal saaxiibaha oo naga caawiya dhinaca khibradda farsamada iyo soo dhoofinta tiknoolajiyada casriga ah ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay wasiirku wafdiga wasaaradda uu ka mid yahay maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed ayaa muddadii ay joogeen dalka Qatar waxa ka qayb galeen bandhigyo shirar iyo fadhiyo danayn gaar ah u leh dalalka soo koraya sidoo kale wasiirka wasaaradda mudane Cabdi Aanshuur ayaa waxa uu kulamo sharafeed la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Cabdullaahi bin Nasir bin Khalifa Al Thani iyo Amiirka Qadar Sheekh Tamim bin Xamed Al-Thani. Dhanka kale tan dawladda Rwanda waa in aan wax badan aan ka baranaa maxaa yeelay waa waddan dagaal sokeeyo aad u fool xun galay 800 oo kun oo qofood ayay iska dileen waxay iska burburiyeen sideen oo kale haykalkii dawladnimo iyo is-aaminaadii bulshada balse maanta waa ay ka soo kabteen. Rwanda waa waddan maanta dib u dhisay haykalkiisii dawladnimo amni ah dadkiisa intiisa badan waxa ay ka bixeen xaaladii faqrinimo isla markaana waxay heegsanayaan 2020 inay noqdaan middle income nation ama waddan dhaqaalihiisu dhexdhexaad yahay qaarada Afrika wadamo yar ayaa ka ah middle income nation waxa ayna kala yihiin Angola Botswana Guinea Gabon Namibia iyo Koonfur Afrika Rwanda maanta waa dalka koowaad ee qaarada Afrika ee dadkiisu mideysan yihiin dawladoodana ay ku kalsoon yihiin tirakoob shacabka laga qaaday 2014 ayaa arinta lagu ogaaday 900% dadka reer Rwanda waxay kalsooni u muujiyeen dawladooda Rwanda waxa ay ka mid tahay wadamada ugu musuqmaasuqa yar qaarada Afrika dadaalkaasi iskama iimaan waa shaqo ay qabatay dawladooda dawladda Rwanda hawsha waxa ay ka bilowday dib u heshiisiin tuulo ilaa gobol kalsoonidii shacab ayaa dib loo dhisay amnigii iyo cadaaladii baa laga shaqeeyay musuqmaasuq baa la dagaalay haykalkii dawladnimada baa la dhisay shaqaalaha dawladda ayaa la tayeeyay booliskii iyo shaqaalaha maxkamadaha ayaa tababar sare loo siiyay arrimahaas oo idil waxaa lagu gaaray dib u heshiisiin iyo deganaansho siyaasadeed waa laba shay ee Soomaalida ay ka maqan tahay maanta waddan hadii siyaasadiisu deganeyn ma heli kara amni horumar kalena ma la heegsan karo Soomaaliya maanta waxaan xiriirba ka dhaxeynin maamul federaaliyadii iyo dawladdii qalqal siyaasadeed ayaa jira xisbiyada siyaasadda iyo dawladda maba isfahansana oo isfahan guud maba ka dhaxeeya geedi socodka dawladda sida Soomaaliya hakad bay ku jirtaa loolan siyaasadeed baa taagan oo dib u soo
kabashada dalka iyo hormarkiisa dan u ahayn waxa u baahanahay in waddanka Rwanda daraaseyno wax badan aynu ka barano nidaamka iyo dariiqii ay u mareen dib u dhiska dalkooda iyo dowladnimadooda bal dhanka kale tana iskuulada islaamiga ah ee ku yaala ariga ingiriiska ayaa safka hore ka galay liiska iskuulada ugu wanaagsan dalkaasi sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda ingiriiska iskuulada islaamiga ah ayaa galay saddexda kaalimood ugu horeeya waddanka ingiriiska توجيد إسلامي إسكول أو كويا لا بلاك بان أياه غامين يليس كإسكول لذا أغوة ناكسن إنجريسكا وحانا كوحيغي دوكسيغ آدن أو لغو تلقالي ويلاشا كويا لا برينغهام waxaa ku sii xiga dugsiga aadan ee gabdhaha lagu talagalay ee ku yaala Coventry wasaaradda waxbarashada ingiriiska ayaa sida lagu muujiyay ee degalkeeda rasmiga ah waxa ay ku qiimeysaa xulista liiskan fursadaha shaqo ay helaan ardayda ka qalin jabisay iskuulada heerka ardayda iyo natiijooyinka ay ka keenaan maadooyinka sayniska ah sida xisaabta fiisigiska sayniska iyo ingiriiska natiijada qiimeynta dhammaadka sanadka heerka kobaca ee dibcaha ardayda dhanka kale tan taliyaha guud ee ciidanka booliska dalka Kenya ya Hillary Mutamba ya shaaciyay xog cusub oo ku aadan halka lagu farsameeyay qaraaxyada argagixisada gaar ahaan nooca minooyinka ee lala bartilmaameedsado ciidamada dalkaasi Hillary oo soo xiganaya saraakiisha ee sirdoonka Kenya ayaa sheegay in qaraaxyada miinada ah ee argagixisada lagu sameeyay degmada Jilib ee gobolka Jubada dhexe ka dibna loo gudbiyo deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya sida uu hadalku u dhigay ugu dambeyn gangiska dadka tahriibiya ee Mexico ayaa la sheegay inay si joogta u jeexaan gidaarka uu dhisay madaxweyne Trump iyagoo adeegsanaya agabyada wax lagu jaro amaba lagu duleeliyo sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah agabka wax lagu jarayo oo ah kuwa xarig la'aanta ah ay qaarkood joogan wax ka yar $100 waxaana darbiga laga baneeyay meelo ku filan inuu qof ka baxo amaba baakada darooga ah laga gudbiyo agabkan ay adeegsanayaan gaarka ah ayaa awood u leh inuu duleeliyo birta aastada ah iyo rukumada shubka ah ee gidaarku ka sameysan yahay The Washington Post ayaa warineysa in markii la kala jeexo rukumada shubka ah birta aastada ah ee dhinacyada uu loo kala jiidayo si looga duso waxa ayna shaqada duleelintu ay qaadataa 15 ilaa 20 daqiiqadood meelaha qaar waxa ay tahriibiyaashu u saartaan janjarooyin qodobkaas waxa ugu dambeeya warkeen idaacada intii aan ka gaareyna warkeen xiga dhageystayaal waxaan idin kaga tageyna sidaas iyo fi amaanillah